hadalladii u dhaxeeyay Soomaaliland iyo Soomaaliya ee ka qabsamay dawladda Jabuuti maxaa ka jira arrintaas? Wada hadallada inaynu la galno dee waarinkii baarlamaanku baaskareeyay dowlad ahaanna aynu qaadanay kama aynaan noqonin, laakiin waqtigan xaadirka duruuftii saamaxaysa in la wada hadlaa ma jirto. Marka dub baan u dhignay, bil baan dub u dhignay wada hadalladii. Marka bisha ay dhammaatana waynu eegaynaa duruufta marba sida ay tahay inuu la bilownayeen kale.